arrimahan siyaasadda iyo dawladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dawladdiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro waa wax waajib ah oo dadka Soomaaliyeed u yaallo xildhibaanada federaalka u yaallo shacabka iyo siyaasiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashanno oo dee Soomaaliya waxaan dareemaynaa isbeddel sharciyadeed inuu imaanayo in roolkaanada iyo aragtidaanada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato ayadana inaan ka tashanno ajendaha annaga saddexdaas qayb waaye dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano ayaa dowlad la yahay waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad iskii socday dadka adduunka waa koraa waana horuna u socdaa oo waa dhismaa annaga 63 sano kadib hadda iyo koow inaan joognaa moodaa xaye cala salaax dib u dhac maahane wax horumar ah oo jiri male marka in dowladnimada ay horey u socoto cid kale oo laga sugaayo male dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa baqdinta tirada badan iyo konseynka iyo dareenada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye aada iyo aada u mahadsantihiin maanta maalin ka fiicanoo la tashan lahaa ma jiro mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhoweynayaa sidaan horey u sheegayna waxaan inkaga mahadcelinayaa ajiibka ajiibteen waxaa nagala rabaa talo dhaxalgal ah oo dadkiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina iyo arinkaba la tashanayo wax muhiim ahna lagu soo kordhinayo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah inay naga yimaadaan waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo ku salaysan shakhsiyadda iyo qofka ahna laga gudbo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo loo gudbo marka aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhawaada shirki waa noo furan yahay taladiina iyo aragtidiinaan u baahan nahay wixii aad su'aalo ah iyo xog iyo wada tashi ah waa u wada joognaa ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 4 gees